inay ilaaliyaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Doorashaduna waxay ka mid ahayd activities-ka ama shaqooyinka ay booliisku qabtaan mid ka mid ahay. Ma aha caasimadda doorashada lagu qabtay keliya, maaha ee doorashada waxay ka socotay dalka oo dhan. Booliiska Soomaaliyeedna waxay joogeen dalka oo dhan 11 baan u maleynayaa degmo ama magaalo ayay doorashadu ka socotay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen mid ay joogeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagoo ka mas-uul ahaa meesha venue-ga la yiraahdo ama location-ka doorashadu ay ka dhacaysay, iyagoo mas-uul ka ahaa musharaxiinta, ergooyinka, qalabka yaalla, dadka ka shaqeynaya loogu talagalay doorashada inay hagaan, madaxda ka soo qaybgalaysay. Dhammaan waxaa mas-uul ka ahaa inay doorashada halkaa ku qabsoonto ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu aaminay amnigiisa dalka oo dhan. Waxaana ugu hambalyeynayaa inaan wax agsidana uusan ka dhicin doorashadii hadda lasoo dhaafay. Inta hadhay oo aan isleeyahay 700 haddayan ka badnayn way dhammaatay, oo magaalo madaxyadii wax yar 1 iyo 2 ay ka dhimantaa mooyee way ku dhammaatay. Magaalooyinkii kalena haddaa loo socdaayo wax yar baa ka dhiman. Marka horta waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu watacaala na halalsiiyey, nala garab qabtay inaanu nabad ay doorashada inteedii hore ay nagaga dhammaatay. Inta dambena waxaan ka rajaynaa Ilaahayna ka baryaynaa inuu sidaa noogu dhammeeyo. Waad garan kartaan doorasho haddii ay dhacayso isjiijiid siyaasadeed iyo araa lagu kala duwan yahay iyo muxuu ahaa waa caadi, waa adduunka dhanna way ka dhacdaa, annakana waa naga dhacday. In la isjiijiido way dhacday, laakiin hay-adaha ama institutionada dalka kan jira maanta waa institutiono aada u tiro badan oo qoloba meel u xil saaran tahay, qoloba meel ka mas-uul tahay. Annagu haddaanu nahay ciidamada amniga oo maaha keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, howlgalladaas iyo shaqadaa waxaa guud ahaan dusha dhagala qabanayay ciidanka buuxa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka NISA iyo ciidanka asluubta. 4 ciidan waanu dhammayn. Sidaasay tahay oo aanu dusha aanu ka wada qabanaynay annagu location-adaan u badnayn. Marka sidaasaa iyadoo isjiijiid jiro oo kale eedseegasho jiro oo kursigayga hebel baa qaatay, kursigayga heblaayaa qaadatay, waa tartan. Doorashooyinka mar haddii la galaayo waxaan u maleeyaa waa la isriixayaa, waa baabuur ciriiriyaho hal kursi laho, nin walba kursigiiba 3 qofood rabto. Marka inaad qaylo noocaa maqashaan waa dhici kartaa, laakiin ana mas-uuliyaddeenna waxay ahayd doorashadaasi inay ku dhacdo si amni ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku guuleeyey. Waxaan rabaa inaan halka ammaan uga soo jeediyo dhammaan hay-adihii nagala qayb galay oo ay ugu horreeyaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime minister-ka iyo muxuu ahaa prime minister ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu naftoodu hagista qayb ku lahaa oo laysugu tegey muxuu ahaa in muxuu ahaa doorashadani ay si amni ah waqtiyeysan ay ku dhacdo. Waanu noo maraysaa meel wanaagsan, inta kalena waa noo dhammaanaysaa. Waan u maleynayaa insha allahu tacaala waxaan ciidanka muxuu ugu hambalyeynayaa hawshaas. Waxaana rabaa inayan isdhigan ee inta dhimanna ay dhammaystiraan siday tan noogu muxuu aha noogu. Waxaan u maleynayaa ciidanka booliiska nin kormeero 3 ah baa nagaga geeriyooday intii ay socotay oo muxuu ahaa hawsha tan doorashadu, isagoo difaacayay kana hor istaagay qolo rabtay inay dhibaato u geysato erga baabuur saareyd meesha agagaarka ceelgaabta. Isagana waxaan leeyahay cidii samiriyay min allaha ka siiyo, isagana dalkiisu dhintay jannadii firdowsa allaha ka waraabiyo. Inta kale oo booliiska ahaa oo habeen iyo maalinta soo jeedeena, waxaan leeyahay waa idin ku mahadcelinaynaa. Waa mas-uuliyaddeenna aanu gudanay qayb ka mid ah, mas-uuliyado badan baana saaran.